Rasuulillah marka hore ilaah ayaa mahad leh isuu kan keenay goobtan oo nabad ah kadib markay soo martay culays fara badan ay ku hayeen nimankii nabadiidka ahaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ragga u soo horay naftooda inay ka xoreeyaan dadkooda ka xoreeyaan oo ayagoo abaar lagu jiro oo xoolihii ka baahan yihiin oo ayaga reerkiyooda ka soo tagay ayagoo aan mushaar qaadanayn naftooda u horay inay ka xoreeyaan waajibkaas qaateen ayaan marka labaadna u mahad celinaa bacdallah waxaa kaloon u mahad celinaynaa ciidamada qaranka soomaaliyeed oo hadda ay nagala joogaan ciidamada gorgor ururkiisa sideedaad oo gacan weyn ka geystay oo iskaashanayseenna isagana waan u mahad celinaynaa maanta taariikhaa qormayso nin walbana waqtigiisa ayaa lagula xisaabtamaa wuxuu ka galo taariikhda xusi doonta ninkii maanta ka baaqday halgankan oo gurigiisa seexday ama nimankaas nabadiidka la socda oo isaga dhaqaalo ku bixiyey dhaqaalo ku bixiyey cadaabta ku galaya waa waxa dadka lagu qarxinayo ceelasha lagu qarxiyey ilmaha lagu laayay nolosha dadka loogu diiday dhaqaalahaas ayuu qayb ka yahay ninka maanta lacag siinaya nimankaas baad siinaya ninka maanta u soo baxay inuu ka hortagana waxaan leeyahay niyeyso inama alacmaalu binniyaat shaqo kastoo waa wax loo niyeysto u niyeyso waxaad halgankaas ku jirto inaad ilaahay dartiis u halgamaysid ood ummaddaada ka difaacaysid oo dadkaada ka difaacaysid oo aad diintaada ka difaacaysid oo aad si loo noolaado uga xoreynaysid dadkan u niyeyso markaasaad shii tahay camal waliba oo loo niyeystay ilaahay dartiisna waa lagu guulaystaa kuma socotaan xaqdarro waxaad ku socotaan difaac nafs waa la ysfaray ninka aan naftiisa difaacin oo reerkiisa difaacin oo aan carruurta difaacin oo aan maalkiisa difaacin waa dayuus waa dayuus wakaas ninka nala dhashay ee ayaga la jira nalama dhalan hadduu marka horeg nuu qabiil ahaa ninkaas waa cadowgeenna wuxuu noo la mid yahay ka afghanistan ka yimid ka shiishaan ka yimid ka meel kalkaa ka yimid oo kale noo la mid yahay ninka maanta la safan oo goostay inuu ceelkaas qarxiyo oo goostay inuu shalay aad ogeedeen baabuur masaafir gubay oo aad ogeedeen ceelasha sida u gubay ninkaas waa cadow nolol ma ogola meeshaan ceelkan anaa qoday meeshaan soolarka saaran anaga ka shaqeyn si nabadoo hay-adaha ay ka shaqeynayeen haddii intaas 15 sano ka horayn ahayd haddii intaas ay nabad tahayna mashaariic fara badan ayaa furmi lahaa annagu m c h kaas dhisnay ceelkan saarnay soolarka ayaa dagaalkan ku dhacay meesha hay-adna ma ku soo noqotay lama arko horumarkaas waxaa hortaagnaa nimankan haddaad ka xoraysaanna waa bilaabanaysaa hadda dowladdu waxay go'aansatay meel kastoo laga xoreeyo shabaab in lagu bilaabo horumarkii hadday tahay caafimaad hadday tahay biyo hadday tahay waxbarasho hadday tahay gargaar sababta meel shabaab hays intaas ba lama geyn karo marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursaddaas waa bilow fiican halganka ka bilowda hiiraan soomaaliya oo dhanaa hadda ammaanaysa kuna dayanaysa marka inaad turmuudkaas aataan sidaa la socotaan annaga haddii aan idinka soo daahnay ma jiifin inta aan joognay waxaan ka shaqaynaynay sida aan indhaha dowladda ugu soo jeedi lahayn gobolkan sida indhaha caalamka aan ugu soo jeedi lahayn sida aan soomaalida ugu soo jeedi lahayn nasiib wanaag hadda waa ka baxday mugdi waa ka baxday waxa loola socdaa saacad saacad inta dhimman waxaan qorshaysanay marka annaga dabeer leenahay waxa la yidhahda daafargela jiro inaan lays daafargelin oo ninba meel lagu ogaado jiidinka oo falay la ogaado ayaan ku soo qaybsanay meesha la yidhaahdo maxaas markaas isugu tagnay nin walba deegaanka uu degan yahay waxaa laga rabaa wixii ka cuslaado waa loo kaalmayna waa loo imaana laakiin degaankiisa isagaa laga rabaa inuu xoraysto degaankiisa isagaa laga rabaa inuu xoraysto waxaan rabnaa inaad aaggan aad leedihiin min booco ilaa baladweyne waa hal aag adinkaa ku qoran dad kale oo isla beeshaan ah waxay ka qayb yihiin aag kale oo ka bilowda halgan ilaa buulburta ay qayb ka yihiin ayagana hadda waa bilaaban yihiin waana dhammaystiraynaa inta u dhiman waxaa kaloo idiin sheegaynaa waxa bilowday maadaama beeshan marka hore ay dhul nabadeed joogeen oo dagaalada qabaa'ilka ku furnayn ma jirin tekniko iyo ciidan duruuftaana keenaysa hadda duruuftu waxay khasabtay in meel waliba la ysweeyo waa bilaabatay waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudahood inaad 4 teknika bartaan ay yeelan doonto baraha kale ma aha bartaan keliya inay 4 teknika yeelan doonto waxaa kaloon muddo gaaban idin siin doonaa mootooyinkan laba lugoodleyd ah oo 3-3 loo raaci karo oo aad tuulooyinkan sahan loogu tago oo madaxyo lagu goobi karo mootooyinkaasna si degdeg idiin soo gaari doonaa laba lugoodleyd ah